دمان مرتي شرفتا كسعوتا قيبها كلا دواني بلشدة هذين غلنا هيدو قاين دقاميتكا وضياشة شرفتا بضن قيبها هوينكا فنانين تقارنكا روق عداغا فنكا اي هل كان نلجوغا صحفين تروق عداغا علماء الدينكا وزيرة ضيح اللي باندا هل كان كسوغان دمانتينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وياي واحد نوبل أبغى نسح فلدين أنا خلك كلك لو رجعي أنا لبذا وزير شرفت بدن وزير كوري وزارة دورفا فينتا مدن عبد الله محمد ظاهر عكوسه ويمكنه وزير كوزارة دحنا نضح ولاه الصومالي الآن وزير كوري وزارة الدولستة هوذا يجديد كعركة يمكنه وزير كوزارة دورفا فينتا وعي جلنتا يلقاك مدن عثمان سحرديد عطاني عبد الله سعيد ودمانتين يسقون من مانتا وقفل يبغى وحيدنا يا همبليو يا كل جعل وحي وهيي حبناها وزير هذا حلك لك لو رجعية وعجبنا الشرف بضم مدن وزير هذا مرت الشرف طاه ما ضحى دولته اللي بانضى كسوق يبقى لي حفلة وحنو جهرين ويريا شيخ شبيل سوى يدها قرآن الكريم كائنه وآخر يوم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا صدق الله العظيم وحن ويريا قاسماء قود ورفافينتا قرق آدياد باد ما سنتهين إن نقل سوى قيب كشان حفلة دان حلقة نقوك الوريجين إنو وزيرك لبدا وزيرك وراء وزارة وفتا عبد الله إيا وزيرك وزارة ورفافينتا عسوب عثمان تاسي أومان تهال كان محوها أي نقوبشو كان هاي وحد البدن الرمايو وحي وحقبة دي وزارة مددا نشوغني لسوى قبتي وزير كاشي دونا ان وزير عبد الله وزير كعسوب ان سو دويننا وزير عبد الله نا ادي اد بان ugu mahadnaqaya muddadii fiicnayd ee aan wada joognay halkan in ka wada shaqeynaynay sidii wanaagsanayd ee aan wada shaqeynaynay ee horumarka balaadhan wasaaradan aan u gaarsiinay wasaaradan oo ah wasaarad halbowla ah qaranka oo u qaabilsan wacyigelinta dhaqanka warfaafinta iyo qaranimada Soomaaliland in meel fog la gaarsiiyo af ingiriisi af habashi af somali iyo af arabiba en iyo in dhaqanka la horumariyo waxyaabaha sanad muddada aanu joognay wasaaradda noo qabsomay way farabadan yihiin idaacada quraanka idaacada weyn dhismaha wasaaradda xafiisyada gobolada tababarada shaqaalaha qalabaynta wasaaradda marka waxa isaga dhiteel wasiirku ugu hadli doona laakiin runtii muddo aad u fiican baan soo wada shaqeynay waxaan aad iyo aad ugu codsanay shaqaalaha إن وزيركنا هرنا سفي عن وسيرنا بتجلينه أو شرفية كرامة له وزيركنا عصبنا سوى ناقصنا أو شرفية كرامة له وسود وينه
مدن وسير عسماوان كسود وينينا وسارة دنيوا وسارة هالبولاء شقاله ذو متقانا إن كبدن لح بقولي أذو تدوب بقول قف قارية إن وسارة صدق الجلين بلا شقية هبين كي مالين تي إيو متقانا صبحيبا وأن مشين كذا يت إيو متقانا إذا عدى إذا إيو إن محوها أنا بختين مركا وامل أذ حساسي و إن وحلاه إن مدة لبعض وسير فكرة وسارة دني وحا أي مهم كتهاي وحينو shaqala weynaha waxaan rabaa inay fahmaan inaynu waxyaabaha dhacay ee duruufaha ah ay la qabsanayno oo ay tahay isbeddelku inuu kamid yahay qayb kamid shaqada oo marka qof cusub la keena isbeddel cusub iyo change cusub iyo challenge cusub la noqonayo taasna waa qayb nolosha kamida waxaan ku boorinayaa shaqalaha wasaaradda inaynu isku duubnaano horumarkii wasaaradda ka shaqeyno qaranimada Soomaaliland ka shaqeyno waayo wacyiga Soomaaliland inaga meel fog gaarsiin karna bulshadeena wax bari karna baahda saxaafadda madax banaan waxa leeyahay een wasiirka cusub aan soo dhaweyno waqti aynu siino aynu la shaqeyno wasiirkeena hore xanaanada xoolaha tagayna aynu xoog la shaqeyno si xoolaha aynu yana ma taqaana aynaan xoolaha u ilaabino aynu halka lafteeda kor ugu qaadno een waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba wasiir cadaani soo dhawow wasiir Cabdullaahi aad iyo aad baan kugu mahadnaqayna odaybaad ahayd saxaafadda ka soo shaqeeyay khibrad badan la wasaaradan u leh taladaadi waan sugeynaa salaahiga waan sugeynaa oo hayso dhan wasaaradii waad ka tagtay ee muxuu ahaa waxba kama qosayaan wax kasto oo aad nagu la talin karto oo aad leedahay halka laga sii wada dadaalka wasiir waanu aan muxuu ahaa soo dhaweynina aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa marti sharafta waxa kale oo wasiir aan ku sheegayaa halkan waxa fadhiya qamaamurti wasaaradda warfaafinta oo halka muuse ugu horeeyo damacnihi waxa Soomaaliland ay jaan soo yeelatay in mus'al farur waxa jaan soo yeelatay in BBC da dadka ka soo shaqeeyay ila abada ay halkan maanta inala joogan oo ma taqaan in halka wakii ay ka inoogeen halka naga shaqeeyay xasan ka waraabiye Yunus baa inala jooga Cabdisalaam baa inala jooga Axmed Saciid iga inala jooga marka taas waxay waa inaynu dheernahay waa inaynu dheernahay ma taqaan muxuu ah Xuseen oo halkan oo isagu Reuters ka shaqeeyay baa jooga Xagar baa jooga marka waxa weeyaan wasaaradu waxay warbaahintu dheer tahay odayaasheedii khibradeedu way leedahay ilaa culimadeedu halka Sheikh Ismaaciil deegan ka arkay halkaan aan ka arkay Sheikh Awil aan ka arkay culimadii mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay in soo dhawow wasiir in waan ku si waan muxuu waan ku soo dhaweynayna wasiir koorna waan si nabadgelinayna de barbar ka baxda waa bakay la qaleen waxaan u yeerayaa imikana marayaha telefishinka qaranka udanay Cabdi Cali Maadi assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaat ma baadi marka hore ilaahay baa mahadle الله سبحانه وتعالى ما أنت مدشان يسقوك كان كاني إنه مير كان يمان كان بقبنا أيام مهضة الله سبحانه وتعالى إنه أبو رأي قبدا أرك سالس ومع الله اللي دا أيام مهضة أنت مركان كسو قدبو كل حفلة دني ما أنت واحد تارنت هاي وين كوض ورقبنا واحد تهاي حلوريتين أي اللي بدو وسير لك حلوريج يان حلكي وزارة ورفافينتا waxaan marka hore jecelahay inaan halkan ka salaamo wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Mr. Cabdullaahi waxaan kaloo jecelahay inaan salaamo wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Mr. Adani aan kulli hadalka ku dheeran maayo aan ubuucdo hadalku waxay tahay inaynu ku soo dhaweyno wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Mr. Adani oo aan leenahay wasiir ku soo dhawow shirkashka iyo laptopa waan ku furaynaa insha Allah ta'ala waxa Allah leeyahay wax maanaya ma jiraan wixii aanu kula qaban karno heeliyahooba waan kula garab taaganahay diyaarna waan ku nahay shaqadana inaan laba laabno diyaar baan u nahay wasiir asuu kaga yara dhawaajiyay wasaaradani waxay ka mid tahay wasaaradaha dalka kuwa ugu baaxada weyn leh uguna qaalisan laba saddex wasaaradood baan aaminsan inay dalka ay ka horeeyaan shaqaalaha halkaas oo fadhiya arkaysa wasiir waa shaqaala shaqeeya maalinta jimcaha maalinta ciida maalinta fasaxa maalin walba 24/7 waa shaqaala joogta waa shaqaale ku sugan goobta cadawgu joogo oo keena wararka oo kulba xaaladu arkay marayso sida waxa ku dheer shaqaalihi dibadda oo iyaguna dalalka dunida meelo badan kala jooga marka waxaanu ku leenahay dhamaantayo horta ku soo dhawow waxaanu kala oran halkan jecelay inaan ka sheego wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta ahna imika wasiirka xanaanada xoolaha Cabdullaahi mudayro kooban baan horta runtii Cabdullaahi la shaqeynayay laakiinse aqoon hore Cabdullaahi waan isu lahay Cabdullaahi wuxuu ahaa macallinkaygii dugsiga sare 1982kii maanta 2015kiina wuxuu noqday macallinkaygii saxaafadda
marka hore horta aad baan ugu mahadnaqayaa muddada yareeda koobnayd aynu cabdillaahi la wada shaqaynaynay. Cabdillaahi runtii waa nin caan ku ah saxaafadda Somaliland, amba private ha ahaato amba public ha ahaatee, waa nin aan odhan karo saxaafadda Somaliland meel kasta uu joogo, meel kasta uu tago, waa nin ay u baahan tahay, waa nin aanay ka maarmayn saxaafaddu. Waxaan kula dardaarmayaa saxaafadda haddaatiin inaydaan cabdillaahi ka hadhin meel kasta uu joogaba. Xanaanada xooluhu kolley iyada laftigeedu in badan maynaan maqli jirin, laakiinse kol haddii cabdillaahi cudurkiisa uu tago saxaafaduna way ka taba tegi doontaa haddii allo yidhaahdo. Waanan hubaa inaynu in badan aynu saxaafadda telefishinada iyo radioda ka maqli doono. Hadalkaygii ku dheeraan maayo, saasaa kusoo dhameynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u yeerayaa markan wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta ah Marwo Shukri Xariir Ismaaciil. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay kulankan qiimaha badan ee xil wareejinta ah ee xilka ay kula kala wareegayaan wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta wasiir Cismaan iyo wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Cabdillaahi. Waxaan ugu horrayn uga mahad celinayaa inay soo ajiibaan martiqaadkii aanu ugu yeedhnayna nagala soo qayb galaan xil wareejinta xubnaha golaha wasiirada ee maanta goobjooga u ah xil wareejintan, xubnaha ka socda golayaasha qaranka ee sharci dejinta, odayaasha dhaqanka, culimada diinka, agaasimayaasha guud, agaasimayaasha waaxaha, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo dhammaan marti sharafta halkan fadhida. Guud ahaan waanu idinka mahad celinaynaa inay soo aqbashaan sidii sharafta lahayd aanu idinka codsanay inay nagala soo qayb gashaan xafladan qiimaha leh ee aad u soo qadarisaan una tixgelisaan qiimaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelintu ay u leedahay bulshada Somaliland. intaa markan ka soo gudbo, waxaan iyagana si gaara oo kaliya laaba ugu mahadnaqayaa bahda aan ka tirsanahay, inkastoo iminka wasiir ahay ku-xigeen, haddana bahda aan ka tirsanahay ee aan weligaa dalya allaheediga salguuraynin, aan ku abtirsado ee beeshayda ah, ee beesha saxaafadda, ama ha madax bannaanaadaan ama mid dowliaha ahaadaan, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan halkan ka sheegayaa maanta oon wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta cusub sidii walaalahaygii iga horreeyaba ay sheegeen aan u sheegayaa wasaaradda warfaafintu inay tahay wasaarad mug weyn, wasaarad xil ballaadhan saaran yahay, wasaarad qaranka u heegana habeen iyo maalin difaaceeda, qalinkeeda ku difaacaysa, codkeeda ku difaacaysa. Haddii ciidanka qaranka iyo ciidamada qalabka sida ee kala duwani ay qori iyo xabad iyo maxaan ku dhahdaa ay ku difaacayaan, annaguna waxaanu qaranka ku difaacnaa haddaanu saxaafadda nahay. Qalinkayaga iyo qowlkayaga iyo baahintayada ayaa wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan saxaafaddu ay heegan ugu yihiin qaranka inay ugu hiiliyaan. Cod dheer iyo cod gaabanna adduunka oo dhan waxaanu ku gaadhsiinaa difaaca qarankan iyo himilada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu leeyahay. Waxaa leeyahay wasiir Cadaani waa wasiir aad iyo aad u nasiib badan. Haddii wasaaradda loo soo bedelayo duulistii hawadii laga soo kaxeeyey, waxaa u yimid wasaaraddu ugu qiimaha badnayd iyo dadkii ugu qiimaha badnaa ee wasaaradda warfaafinta oo heegan ku ah inay kusoo dhaweeyaan oo ay kula shaqeeyaan oo ay maxaan ku dhahay kula qabtaan hawshaada aad leedahay inay kula qabtaan. Wasaaradda shaqadeedu dhinaca farsamada iyo aqoonta iyo maxaan ku idhaahdaa iyo dhinaca technicality-ga ayay kaala shaqayn doonaan. Adigana wasaaraddu waxay kaa filaysaa maamul hufan oo toosan oo maxaan ku dhahay u adeega shaqada iyo shaqaalaha. Intaas annaga ayaa ballan qaadayna inaan anagu taayada kasoo bixino. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa taada inaad ka soo bixi doonto. Intaa markan ka soo gudbo, kelmad baan halkan ka odhanayaa khusayse wasiirkii hore ee wasaaradda. maalintii halkan xilka laygu wareejinayo waxaan wasaaraddan waaba ku dhex dhashay, waana ku dhex dhalanin, waayo anigoo 16 jir aan soo shaqo tago form 1 iskuulka ah oo ardayada waxbarta ayaan soo shaqo tagay wasaaraddan aad u yar, oo markaa deedna hobigayga ay noqotay wasaaradda warfaafinta. Lacagna lagama macaasho, guryana lagama dhisto,
شقاله هذا وحبه فائدة لكن واحد الفائدة ما قع يسوع دوين يا كرامة ومدة دحرى دعات كويالته لأنه خبي قاس أيه كاني إلا وقت جا ويسوع شوقي عبد الله هنا وحكم دي شقاله أن أدي هذا صوت الشقيني أو وزارة الرفافة أنه كسر الشقيني مركاه يتم مركا نفانا إنه أما أنه محاك قدر هذا لأنه واحد دهنا أنه قدر حيا ده يريرة كتيرة هل كان وزارة الرفافة تقول ما كوا وجوس الرئي راديو هرجيس أي كوا قرن تاعي إلا بيرجور الراديو هرجيس مدن غريس كوا قري كوا أميت كم يدا أيه النقانة يا خبير هذا وزارة الرفافة تاع عبد الله هنا وكم يتكيه واحد محاك قدر هذا أي مركا لا عبد الله هنا جم فجأة وبحريني ورفافينات وحويان ملك استقوا تجابوا حن رجينا يأوين وهيلن دونه صحافة جودهان يوم حانكر ده وسعر ده ورفافينته أذبان وقوم حدنا قينا مددي ونلسه الشقيقي لا شكر على الواجب مرد قفك صحفي هاي وسعر ده ورفافينته أدوم ما رحكن نقضه إياه أدوم بتشكن نقضه بع وحويان وشقدي ولا هاي واجبات قاعد أيو جته مركا وحن لا يولينا كامر دم أنت عمرك هذا كهدين وحن رجينا نحن الصحافة ده قعمها كل شيء تريدونته وايو عبترسين تاني بين نقطتين وقع عبترسين كله مليهنا عام بين كنا هيا ما نقانو محاكو راح تاعي وح كله وح نقانو قف كأسواء ورية قف كأسواء فنان قف كأسواء موسيشن قف كأسواء كاميرمان وحاسين نقع عبترسين تاني تاسوية مركا عبد الله هنا تاسن رجينيا هدي وزارة ده حنانة ده حولها وتجي عبد الله وزارة ده ورفافين تيا ده حنانة ده حوله سيسكو هاي وحيقا مركا عيسان قبلها وزارة ورفافين تبريديوسر اسكا كاي برنامج سوصارها كا قبله وقوه الرئيين ميت كميدا وقوه تايدا واناكسنا فايسا علي حسين ايا وزارة حنانا حولها برنامج كايدا شاكتا مركو وسيرك وزارة تشوغينا برنامج كاسوحا برنامج كوفانو ويلا دا ريرميجي كي banka joogaya ki buurta joogaya ki badda joogayba telefoonkaas ay ku soo hadlaan cudurrada xanaanada xoolaha iyo daweyntooda xanaanadoodi baa looga jawaaba maxaa u maleeyay markii imika abdullahi tagana barnaamijka waxaan filayaa faa'iisineyna laba laabi doonto in maxaa ku dhaaday isaguna wax badan uu ku soo kordhin doono waana barnaamijyada ugu qiimaha badan ee ka baxa idaacada maxaa ku dhaaday radio Hargeysa waxaan leenahay wasiir wixii aad qabatay waad qabatay taariikhdu iyada is qori doonta wasiir cadaanina muddo fara badan ayuu xilkan wasiirnimada soo hayay uu ku soo dhex jiray miisaaniyadeena maanta dalko dhami ku faanaayo waxa uu kamid ah khabiiradii wax ka dajiyay markii wasaaradda maaliyadda wasiir dawladda ka ahaa hawl fara badan buu nala qaban jiray hadaan wasiirada nahay uu noo fududeyn jiray markii dambana wasaaradii dawladda hawada shaqo wanaagsan buu ka qabtay maantana waxa weeyaan faraska waxa uu shaqo loogu dhufanayaa ka sii badiye wasaaradda warfaafinta waxa lagu keenay ayaan anigu islaayahay hawsha ha kordhiyo ha laba laabo laakiin waxaan kuugu bishaareynaynaa warwariyaanu ka galin inaad haysato maxaa ku dhay shaqaale duuban oo cudud leh oo kas leh oo maal leh oo aqoontooda leh oo barnaamijyo waxtar leh iyo wax dalku ku faano gaarsiin doona waana kugu soo dhaweynaynaa wasiirkoore waa sii sagooteyna waana u duceynaynaa inuu ilaahay khayr kala kulmiyo wasaaradda uu tagayo wasiirka cusubna waana soo dhaweynaynaa waxaan leenahay insha allahu tacaala kii farxad iyo nagaanshiyo iyo magac wanaagsan kaga taga wasaaraddan ilaahay ha kaa dhigo kulligeena waynu isku mahadnaqaynaa shaqaynu qaranka u qabanay shaqo badanna waynu sugaysaa waxaan leeyahay guntiga dhiisha aynu iskaga dhigno meel kasta aynu joogno haddii aynu nahay somaliland waana mahadsantiin waxaan markan u yeedhayaa iyadoo aan u soo socdo suxufiyiinta waaweyn ee halkan fadhida xuseen cali nuur xagar halkaa waxaa iga muuqda axmed siid cige b b c da fanaaniinta busi halkaa waxaa iga muuqata fanaanada aan odhan karo hooyaday u tahay khadra daahir cige aada baan u salaamayaa waxaan jeclaan lahaa warbixin yar oo idaacadda ah inaan dhegaysano oo kooban saddex minid oo keliya ii dulqaata xasan maxan yuusuf waa agaasimaha idaacadaha somaliland mudane wasiir waxaan filayaa markii waddanka aynu soo galnay 1990-kii bishii January kadib waa tii la qabtay shirkii burco shirkaa markii la qabtay somaliland lagu dhawaaqay wasiirkii ugu horreeyey wasaaradda warbaahinta yeelataa wuxuu ahaa allahu naxariiste cismaan aadan dool oo quulo ku magac dheeraa kow marka laga soo yidhaahdo allah yarxam quulle
أديك اللي سوق قالوا اسمانهان حد نقول إسا وسير كيس ديدي طبلات أو سعر دور فافين توايلاتو. and مدة ده إنتالج مد كستا أو نصوم ريو ولاش قيني حالضة يدروفة كلا دوينة ولقصو شقي حالضة هاي يدروفة هاسي كوا مانت لقيش رقار آد وقا كان و آد وقا أضج و كرلي بدن و كارس بدن بهاي وحنا مسنا هاي إن هاي وسير كي يقول نسيب كوا نكسنا وحلقن كسو هقاقي و دل كنا هل كان مريو دل كنا هل كان مريو و وحوالي با أي فيديهين سحيطان بين لوبا هلا يمركي وراو حبالا أبو راي وحلي وحلي ذبيد اللو تهاجيو أي أحد لكن ما أنت وحي نوبا هلا وسحيطان وحي نقال لبن أه وحان كارا تشيني إناد وحي نقال لبن نوصح الدون تهدي الله إلى هذا أنقونا أنو كل شقين دونه وسير عثمان إيو سير هذا كلا هل كان فرليا إيو كوان مضح نقون دونه إيو كوي هراوها انتبا إلهي نحرس جلناها كورابية أن قاسم أحمد إسماعيل ديرية الله يرحمه وحولي نوش الجيب جيده وقلع ياريد وأن كيد نوشي كيدو قليسة تاريخ قرد الرو يحمال إيا سامان جيسي نقطابة قف بوح وددوينها قشضي قوم رديد مالي قف بقيت كبيرتي وقوس المريسة أن تاريخ لا أي أيدي شيء جدونته هدي الله يلاهده ديوان كاس عصب أنخو شجع قولان لجسوا بلابيات كيس دي يتمنال تهيبات جليسة إن شاء الله ساسي قري سليب كأو هانيسا مركا وحن كارشين لنا تاريخ في عن نجعتك تو هدي الله إلى هذا نبال ذهبة هذا كان فوق قرة وزارة دواعي كوبان تاي قريبة كلا دوين وح وارد هذا سكو صبيري قريب تردك أنك أو أي هوسي مدن فنانين تقرنكو أي تاسي أو لغو لمانية وزارة دورفا فينتا مركي هورانا وزارة كالكاتر سنيد المدى دي أي فنانين تكوشلين وزارة دورفا فينتا وحي سميين هورمار بلاران وعن شعلان لها محمد محمود عيقى بوسي بل إنا كلمات سيو وحن شعلان إنا نير كيرا هذا وسيركي هورا أي وزارة دورفا فينتا عبد الله محمد ظاهر أكسي عبد الله محمد ظاهر وحن aad ugu hambalyeenaya sidii fiicneyd uu noo shaqeeyay hadaan waaxda dhaqanay sidii fiicneyd wax noo la qabtay sidii fiicneyd waxaan u baahanahay baahiyaha ayaga u dabool jiray aad baan ugu baahanahay wasiir xukuumad marka kulli anagu fanaaniinta hadaan u nahay sidaba ciidamada ayaan siyaar kala leeno askariba askariga ka soo horeeyay oo xitraabaanana fanaanba fanaanku ka weyn yahay ayuu xitraama waxaan ugu tala galay Cabdullaahi Cuxuse xagga dambe ka sheegay wasiirka cusub aan hadaan isna waan soo dhaweynaynaa waan la shaqeynaynaa aan inkastoo magaca wasaaradda warfaafinta waxa kala aan maanayaa isna in agaasimaha guud ee wasaaradda oo isna aad noo la shaqeeyay waaxda dhaqanka la leeyahay laakiin magaca waan naga maqan waxa wasaaradda warfaafinta waaxda dhaqanka iyo wacyigelinta leeyahay waaxda dhaqanka lagu magacaabo laakiin wacyigelinta baa laga maqan oo anaga la dee in magacaana lagu daro xaq baan u leenahay inaan ilaahay waaxda dhaqanka iyo wacyigelinta marka tafsiirka quraanka iyo xadiiska deel ga reebo waxaan Cabdullaahi Maxamed Daahir waxaan leeyahay mar labaad baan ugu celinayaa aad baad u mahadsantahay waxaan ku haynaa sharaf hadaan waaxda dhaqanka nahay karaam aan ku hayna sidii weyn ee wanaagsanayd ee nolosha shaqeynaysay ee baahiyaha iyaga u daboolaysay ee wasiirka cusubna waxaan jecelay siyaasi leegsagana nolosha shaqeyno wixii naloga baahdanaya baahiyaga oo dowlada wasiir soo dhawna waa leey ee anagu sidaas kartaan nahayo halka waxaan noo fadhiyay nimaan madaxweynaha iyagii qolowle madaxweynaha leedahay maan dalaba marku fanaanka aha saxardiid nin la yiraahdo Jabiya ma laha u taqaanani waa madaxweynaha fakar wuxuu shahaadad gudoosin doonaa waaxda dhaqanka ah wasiirkii
هريا عبد الله محمد ظاهر العكسي ويهي هذا كان سوكوب كوبنو فرحان حاجه علي او صحافه مدح برنامج مغعيدا كو هادلي دونا هون كيبل تي في قدوميه هدا يانو يوريا فرحان سودوب بسم الله الرحمن الرحيم مركو روحان اكتشولي ادو سلامي ماي براذر ان عبد الله العكسي او اه ما هادي صحفي شو عدايا رونتينا نوران كرو هون كيبل تي في انتو جوغي رونتي تشالنج كو وين يوم تي في قناه كو ودا غلناي وانا نجوي غرين جيري انتو هره اد بان اندي كورين لكن انتو جوغي يو اولموست كاتش ساب وحا كلون رونا يا وسير كان عثمان اسكو قارد بان خنميد والله سعد اسق لفتيش هاوشا وكا قبتي وسارده دولستي هودا waxaan hubaa horta mid weeyaan oo meeshii ku habboonayd buu yimid waa nin isaga laftigiisa had iyo habeen shaqeeya mar aan dhowr jeer ka duulayay maartay madaarka afartii barkii subaxnimo ninka joogay weeyay haddana fiid baan imid oo lixdii barkii fiidnimo isagoo madaarka joogaan ugu yimid kulli shaqadiinu halkii way ka sii socon doontaa waana soo dhaweynayaa tartanka cusubna asoo hoon cable tv mid baan oran mid kalaan sheegaya oo aan jecelahay runtii horena aan u sheegay intan dambe de muddo aan ku jiray saxaafadda horta saxaafaddu runtii in siduu nin iga horreeyay sheegay waa ciidan runtii aan darajadooda muuqan laakiin haddana aanay qarsoomayn maalinta weyd baan arkay in guddoomiyaha maxkamadda sare ay xukuumaddu weydiisay inuu tafsiiro in ciidanka CID-du ay yeelan karaan darajo anu waxaan oran lahaa lagu daro saxaafaddana balin darajo oo jananaya waxaas ka soo baxaan intaan idinku jiray aad baan u injoogareeyaa waa waxa weeyaan waa wasaaradda ugu weyn wasaarad waxtar weyn u leh maarta qaranka waxaanan jecelahay runtii inaad intaa aad samaysan qeyb baanu ka nahay inkastoo haddana private nahay wasaaradda waan idin la leenay isku baxbaynu nahay innaga iska dhowey dowlba aad waan u soo dhoweynay wasiirka wabillahi towfiiq guddoomiyaha ururka saxufiyiinta ee soolja xuuto labada wasiir ee xilka la kala wareegaya iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo marti sharafta ka soo qayb gashay kulankan aad baan ugu mahadnaqayaa marka la yidhi guddoomiyaha soolja kolley soolja laba arrimood unbaa laga filayaa soolja waxay u doodaa saxufiyiinta soolja waxay ka shaqaysaa horumarinta saxufiyiinta marka intii badneed halkan intii aan joogay hadallo wanaagsan baa laga jeedinayey kulli mas-uuliyiinta xilka la kala wareegaysaana hadallo badan oo wanaagsan bay halkan ka jeedinaysaa laakiin anigu tu ka duwan baan ka hadli doonaa kolley maadaama oo aanahay guddoomiyaha bahda saxaafadda iyo fanaaniintaba runtii fanaaniintana bahda saxaafadda qaybbay ka yihiin laba kala maarmay oo kala hareemaa sacaadta wasiir wasiirkii hore ee wasaaradda muddadii aan joognay soolja iyo markii horena warbaahinta ahaynba si fiican baan u wada shaqaynaynay soolja ahaana runtii wax badan buu nala qabtay muddadii uu joogay ama muddadii markaanu soolja joognay waxaa ka mid a guulaha uu sameeyey ee uu fuliyey muddadii aan wada shaqaynaynay in uu ururka saxufiyiinta somalilan miisaaniyadda qaranka ugu daray bajetkii baarlamaanka somalilan dhowaanta ansixiyeen oon isleenahay wax badan bay ka tari doontaa howlaha ururka sidoo kale sidii iminka agaasimaha guud sheegayay mar walba maadaama kusoo dhici jirta idaacaddiiba caynkana telefishinkiiba caynkana soolchana mar walba alaamka ku soo dhacay waxa weeye suxufi baa la xidhay institution saxaafadeed baa la xidhay runtii wasiirku aad iyo aad buu noogala shaqeeyey sida uu dhibaatooyinka bahda saxaafadda ku yimaada wax noogala qaban lahaa laakiin waxaan leeyahay faan wale fari kama qodna muddadii wasiirku nala shaqeynaya wax badan nagala qabtay baahiyahaasi waxaa ku lamaanaa runtii baahiyo badan runtii oo ama ha ka yimaadaan wasaaradda ama ha ka yimaadaan xukuumadda kalu ka tirsan yahay runtii baahiyo badan oo aan waxba laga qaban baa yaala oo dhacay muddadaasi sida soolja u diiwaan gashan saxufiyiin 12 kiis baa dhacay intuu wasiir cukuse aan wada shaqaynaynay 15 ka mid a saxaafadda ayaan u tiraynaynaa 6 ka midana xukuumaddaan u tiraynaynaa runtii waxaan isku taxalujinay xagga saxaafadda inaan wax badan wax ka qabanno wax badan baan u nagala shaqeeyay wax badan baana noo suurto galay xagga xukuumaddana runtii qaladaadka ka yimid wax badan buu wax ka qabtay wax badanna way ku dhiman yihiin fariintaasi waxay u socotaa u taalaa wasiirka cusub ee wasaaradda runtii cadaani wasiiru dowlu ahaa intii hore
intan wasaaradda joogaban xasada qoladii wasaaradda oo koodi waa balka warama wasiir cadaan waa tan loo soo bedelay maadaama wasiir ahaa uu deemka hawsha gacantisa ku jirtay sida ay ahayd wax qabadkiisa wasaaradaas runtii shaqaalaha wasaaradda iyo mas'uuliyiinta wasaaradda oo rag badan aanu saaxiib ka nahay waxay sheegeen wax badan oo aan ka filaynayn cadaani inuu muddadii koobnidu wasaaradda duulista joogo wax ka qabtay waxaan filaynaa wanaagga laga sheegayo runtii inuu wasaaraddan warfaafinta oo sida halkan fariimaha laga soo gudbiyey qaranka kaalin muhiima kaga taala inuu baahiyaha ka jira wax badan wax ka qaban doono baahiyaha ugu badan ee maanta bahda saxaafadda haysta waxa weeye xagga waxbarashada iyo aqoonta runtii ayaan darooyinka ugu waaweyn weeye qaran 25 sano jiray inaanu maanta lahayn xarun tababar oo saxaafadeed inaanu lahayn aqoon heer jaamacadeeda wasiirka maadaama uu wasiirkii hore intuu qabtay aan sheegay wasiirkii hore ee wasaaraddan waxqabadka ugu wanaagsanaa soo joogaana cabdillaahi maxamed ducaalo ahaa waxaan ka filaynaa bahdii waxbarashaduna halkan way joogtaa in wasiir cadaani uu isku taxaalujiyo sidii uu waxbarashada saxaafadda runtii kaalin muhiim ugu qaadan lahaa waxaan ognahay bajetka wasaaradda warfaafinta in kaalin muhiima ay kaga jirto xukuumadda ugu talagashay in tababara laga siiyo runtii bahda saxaafadda soomaalan hadday noqoto ta dowliga ah ee ay mas-uulka ka yihiin wasiiradan xilka la kala wareegaya iyo hadday tahay ta madaxa bannaanba way ka qatan yihiin waxaan wasiir cadaani ka codsanaynaa maadaamuu sanad horaantii la kulmay bajetkaa tababarada saxaafadda runtii inay wax badan geliyaan saxaafadda waanu ognahay soolja intii ay jirtay waxaanu qabanay tababaro gobollada soomaaliya odhaanu ka qabanay dhibaatada ugu badan ee taala ee ay xukuumaduhuna ka cabdaan waxa weeye saxaafadda saxaafadda waxay ku eedeen inaanay aqoon lahayn marka iyagu kaalintoodii ka soo bixi waayeen runtii in saxaafadda eedda lagula galgasho runtii waxaan u arkaa inay tahay in ay xukuumaddu dib isugu noqoto sida ay wax badan wax uga qabatay arrimahan ay wax ka qabtaan aad iyo aad baad u mahadsantihin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa yahay xuseen cali nuur odayaasha saxaafadda ayaan xuseen uga yeedhayaa xaggan iyo baa fadhiya weji ayaan halka ka arkaya iyo wayab muddo ayaan cabdillaahi isnaqiinay muddo aada u badan wasiirkii hore isagoo saxaafadda madax bannaan isagii mar hore wasaaraddan arrin ka ahaa wasiir ku-xigeen isagoo maxaan ku yidhahaa howlo kale oo kala duwan qaranka u hayay muddadaa oo idil mid ayaan ku yaqiinay tixgelin ayaan ka haysanay tixgelintaasi oo ahayd inuu qofka bini aadamka sidiisa uu tixgelinayay halkan wasaaradda intuu yimid isbeddel weyn buu sameeyey waxaanse si gaara loo xusuusan doonaa wax weeyaan hiddaha iyo dhaqanka fanaaniintii qaranka inuu soo xereeyay mar labaad oo ay xaruntoodii kusoo hoydeen waxaa kaloo lagu xusuusan doonaa taariikhda ma nihin ummad xusuusata ee waxaanuna had iyo jeerba mid dayacda oo dadkeennii halgamaaga ahaa maanta intaan ka xusuusannaa aad bay u yartahay walaakiinse cabdullaahi waxa uu sameeyey inaanu rugco dadkii hore ugu jiray warfaafinta inaanu marnaba iloobin uu soo dhoweeyey taas waa mid kuwa dhibaataysan ay dhibaatadu haysato ama xanuun ahaato ama geeriba a ku timaado inuu qoysaskoodii uu ka warhayn jiray arrimahaasina waa arrimo aan aada ugu tixgelinayo oo aan marnaba la iloobi karaynin cabdullaahi waxaanu rajaynayaa meesha uu tegayaba haddaanu nahay odayaashii saxaafadda haddaanu nahay haweenkii da-da weynaa ee ku soo raagay saxaafadda nafahaanteeda haddii la yahay fanaaniinta inaanu xusno waxyaabihii uu qabtay waxaanu rajaynayaa meesha uu tegayo inay tahay halbowle dhaqaale oo dalka uu leeyahay halbowlaha dhaqaalahana inuu isaguna waxyaabo badan ka qaban doono wasiirka cusub wuxuu ka yimid dunidii horumartay saxaafadda nafahaanteedana inaanu u arkin dunidaasi siday ugu dhaqmaysay ee uula dhaqmo sida ay waxaan u baahan nahay iyo sida ay tahay dalka gudaheeda inuu la dhaqmo suxufiyiintana markanan la hadlee iyaga nafahaantooduna waxay u baahan yihiin ma nihin sensational waxyaabaha xiise gelinaya dadka ee kicinaya sida saxaafadda dibadaha oo kale sida daily mail oo kale ay ula dhaqmeeyaan oo kale inaan u dhaqanno waa nagu gardarro maanu gaadhin halkii dhaqan ayaan leenahay diin baanu leenahay ummad baanu nahay ummad halgan ku jirta oo doonaysa inay dunidu ay ogaato oo ay ogaato inay waxaanu nahay hase ahaatee bal miduun ku dayda waxaad eegtiin saxaafadda cadowgu waxyaabaha ay naga sheegaan iyo waxaanu annagu iska sheegno
لبدا مركز قبل بردكتي واحد على الكريتي لوليران واحنا نقول نسكشيجنو اي فول حميين بدنيين بلقف نبع مجعلا انو دبدا انتو سبحي سقاوية يانا نسقاوين حقيق دانا يان لغا تايد سيدا اي تاينا هلا قولا نقمو وانا دمهات ستين وحان شعلان لها مركز نويرو وزيرة مرتدة intaan wasiirka tamarta u yeerin waxaan arbaabaya xubnaha marti sharafteena gala soo qayb galay halkan sidii idinka baan idin xusay mixile gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha u jeeda waxa kale oo isaguna halkan la jooga sida qolada airportka maareeyaha garoonka diyaaradaha iyo gaasimaha guud ee wasaaradda dulista iyo hawada waxaan aad u xasuusanahay khadar cali gaas oo ahaa maareeyahi tv-ga qaranka ee hore in isaguna u soo hiloobay bahdiisii uu la shaqeynayay oo maanta halkan fadhiyo aad u mahadsan yahay waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka tamarta wasiir ku soo dhawow aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa farxadna way tahay inaan kasoo qayb galo helwareejintan labada wasiir loo kala wareejinaya halkan labada wasiir waa laba wasiir oo cod dheer cabdillaahi daahir cukuse taataadahiisa waa garanaysaa marmalaynaya waa nin rugcada ah baad xagga saxaafadda ruucadda ku ah oo runtii aan filayo halkan ugu wareegaya ee ahaa muxuu ahaayey xanaanada xoolaha oo wasaarad yara qarsoona oo aana codkeedu aada u dheereen bifkurey muuqaal wuu sameynaya aan filayaa markuu wareego cismaan cabdillaahi saxardiid saaxiibkay muddo dheer 22 sano waa nin runtii shaqada ku adag waan idinka dardaarmayaa iminkaba mujaamalada ma yaqaano hadday qaldantay uu kuu sheegay kuna waa qaldantay haddaad shaqada shagsaagsan uu kuu sheegay shaqada waa shagsaagtay buu yidhi marka runtii nin hadalkiisu toosan yahay oo aad iyo aad shaqada u qadariya oo xil gaara iska saaray shaqada weeye muddadii gaabnayd uu joogay wasaaradda muxuu ahaayey duulista waxyaabo la taaban karo muddada kooban ayuu ka qabtay waxaanan ku kalsoonahay wasaaraddan ballaadhan ee muhiimka ay halbowlaha inuu waxyaabo badan ku soo kordhin doono oo halkii cabdillaahi cukuse uu dhigay uu ka qaadi doono cabdillaahi cukuse waxyaabo badan buu halkii intuu joogay wasaaradda ka qabtay waxa weeye wasiir walba wasiir halkii hore uu dhigay inbuu kasii qaadayaa waxaani waa waxa weeye geedi lagu jiro waxaan markaa runtii labada wasiirba ugu ducaynayaa inuu ilaahay xilkaa ku asturo oo haddeeba idmaayo ku taakuleeyo anigu kalsooniba weyn baan ku qabaa cabdillaahi inuu cabdillaahi daahir inuu wasaaradda u wareegayo wax weyn ka qaban doono sidoo halkanba uga qabtay kalsooni weyna waxaan ku qabaa in waxyaabo badan uu ku soo kordhin doono wasiirka cusub ee duulista iyo hawadu waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto fursadan maadaama aan laygu cusubay xilwareejintan hadiyad aan wasaaraddan muxuu ahaa wacyigelinta wasaarad ahaan haddaan wasaaradda tamarta nahay aanu baryahanba ka shaqaynaynay oo ayaa soo dhawaatay mashruuc tamar cusboonaata idiin samaynaya maadaama aad tidhaaheen wasaaraddu habeen iyo maalinba way shaqaysaa waa wasaaradda ugu weyn waa wasaaradda ugu cunin badan markay timaado korontada ugu cunto badan annagoo taa eegayna oo halka ka duulayna waxaanu qagranay in mashruuc imaaraadka dowladda imaaraadku inoogu dooqday oo kooban ay yidhaaheen noo soo carifa laba ama saddex meelood oo dowladdu leedahay aanu tabar cusboonaata gelinno tii ugu horreysa waxaanu ka dhignay wasaaradda muxuu ahaa wasaaradda inaanu ka dhignay sababtu tahay waxa weeye koronto aad iyo aada u farabadan bay u baahan tihiin oo habeen iyo maalinba socota insha allahu tacaala waxaanu filaynaa mashruucaasi lixda buleed ee soo socda inuu ku dhammaado nasiibna waxa uu heshay cadaane inuu maqaa mashruucaas la wareego cadare wasiirka cadaaladda ee somaliland waxaynu xusaynaa waa xaflad qiimo badan wax badan baa ammaanteen labada wasiirba inta waa idinla qabaa wax badan baa ammaanteen wasaaraddan iyo kaalintii qaranka ku jirto waa idinla qabaa laakiin in dhalinlaana waa idinla qaadi doonaa busi oo halkan ka sheegay wuxuu yihi waxaanu nahay dhaqanka iyo wacyigelinta dee qudhowdo wacyigelinta qaybta qadiisi horanka way qaadano qadsidooyinkani way qaadano wuu iloobay taa malaa waxaan raacinaya waxay tidhaahdeen dhaqan cod loogu daray dheel lagu daro hobol ku dhaansaayo hadal wariya soo tabiyey iyo humaag lagu daro hirirka loo dhiibay anigoo hoygaga jooga soo caawa kuma daawan horta waa karaamada la sheego
hirarka gaagaaban iyo kuwa dhaadheer waxa weeyaan culimadii hore ee markay ku hadlayno electronic microphone codkaygu baxay microphone kale wuxuu u bedelayaa electronic codkan ku hadlayo kaasa marka asagoo electronic loo dhiibaya modulation waxba lagu darayaa si uu qaado oo hirar weyn uga dhigo asagoo socda halka wadankayna marina hawada ay marayno millions and millions of wave dispatch oo kala duwan oo u baahan ila kala saaro waxa la waxad caalamka cod uga baahato waxad u baahato in antenada u gaarkay surato culimada hore waxay doon jireen hebel ishaara qabatay waa karaamada la sheego ilaahay wuxuu u furaa dad gaar ah iyaga oo aan hirarkii waxaan arkayn ee humaaga lagu daray in uu fahmo waxa xasuustaa Cumar ibn Khattab radiyallahu anhu inuu yiri yaa saariyat aljabal asagoo codka la dagaal dad ay cil dagaalamayaan ilaahay baa tusay wuxuu taagay antena gaar ah oo cadawga halka maray humaaga iyo codkiisa ay ku hadlayeen inuu soo suray miiriyuhu waa qaali qofka garanaya in badan oo wanaagsan oo ruux cadaadiya oo khibrad ku leh ayaa goobjoog maanta halka ka ah oo ilaalin jiray ethicska oo ilaalin jiray in kelmad af Soomaali aan ahayn ku biirto haddaad garanaysaa wariyaasha halkan fadhiya waan u qiriyaa goobjoog bay ka ahayn waa la ilaalin jiray afkeenna maanta saxaafadda ku baxa baro fiirsada bal qiimeeya wasiirka cusub iyo wasiirka waxaan ku barbaarinayaa oo ku dhiirigelinayaa in guddi shaandaysa afka oo hufta waxaan u baahanahay waxaan ka iloobay afraydii halkan ka dhalinayay iyagu yar dhalatay ya hayaa iyo ka kacay iyo hadaanu reer hebelnahay hirarka loo dhiibay oo odayaal ku hiraabayaan cadowga hareeruhu sow u habran maayo halkaa waxaynu u baahanahay sidaa uu sheegay wariyiga horeeyay war waxa aynu gudbinayno waa midilaba aflehe aynu miisaano qaranka heegan baa u tihiin waa intii aqoonta lahayd ee saxaafadda baratay ee afka hufaysay ee ereyga ka soo baxay miisaamaysay inta halkaa joogtay intii isticmaasha waxaad leeyahay hambal ilaahay idinka siiyo inta cusub ama aan soo baranin ama khaldan ee qabiilka ka firinaysa 24 hours-ka TV-ga iyo ilaacadaha waa mid bilaa afle saxaafadda madaxa banaan iyo qarankaba waxaan leeyahay qaranka u heeliya caalamka kale waa dadka siraha ummada soo gudbiya waa dadka cadawga qabanaya soo sheega waa dadka si gaar ula shaqeeya hay'adaha gaarka ee aanu ilaalino waxaan leenahay kaalinta qaranka ku leedahay way weyn tahay wax badan baa idinka dhimay waxaan leeyahay wasiiradaasi ilaahay xilka u fududeeyay ku cusub waxaan u yeeraya wasiirka qorsheynta bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaatu wa salaamu ala ashrafil mursaliin xil wareejintan aniga laba sababood baa keenay labada sababood ay keenay mid waxa weeyaan wasaaradan oo aan ku abtirsado ku talabaad ee keentana waa labada wasiir oo aqoon gaar ah u leh waayo aniga Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse maalin baa iskuulka nal wada qoray muddo aan sheegayn imika Usmaan Cabdullaahi Saxaridiin Cadaani isagana marxalada kale aanu soo wado maray wuxuu ahaa gudoomiyihii SNM North America sanadihii halgankii oo isagana aanu bedbeen aad u wada shaqaynay annagoo markii horena asaaska SNM ka bilownay New England States-ka la yiraahdo oo toddoba state-da Boston intii New York ka xigta bari mid walba duruuftiisaan wada lahayn xilligiisaan soo wada maray laakiin waxaan ugu ducaynayaa in maanta horta labadooduba inuu Ilaahay xilka waastiro dabada saxaafadda waxaan leeyahay soo dhaweeya la shaqeeya Cismaan sida Cabdullaahi uu la shaqeynayseen Cismaanow waxna lagu tusiyay waxay u baahan yihiin waa lagu sheego mid hore adigana aan kaaga maqlo aan uga sheekaysanayo training institute in loo helo warfaafinta ay saxaafadu ku tababarato oo wasaaradda hoos imaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ee wasiirka dowladaha duulista horena waa wasiirka dowladaha waxbarashada ayaan markan soo dhaweynaya. Amin baa la joogaa oo waxay ahayd mar hadii wasiiradu hadlayna anigu hadlamay ahayn labadan wasiir la kala wareegay xilka sida uu sheegay Xuseen Cabdudacaale labadaba saaxiib baan nahay. Labadoodaba waliba Cabdullaahi waxa noo dheer waxba noo sii dheer saaxiibnimada aniga Cabdullaahi oo noo sii dheer oo gacal baan u nahay aniga Cabdullaahi Maxamed Daahir runtii labada wasiir sida la sheegay Cabdullaahi Maxamed Daahir waxa weeye waxaan ku xusuustaa mar alaale marka la yeeso Soomaaliland cadaw baa ku soo duulay Mareykan baan joognaa waxaan oran jiray ku saa hadlaya wallahi wa billahi isaga hadlaya wuxuu ahaa ninka kaliya u jawaabi kara cadowga ee hadli kara hadalkiisu uu hadal yahay hadal togan uu ahaa ayuu ahaa iminkana inagama fogaana wuxuu tagay wasaarad kale oo ka mid ah qaranku ma loo wada shaqeynaya qof maalinba meel baa la tagayaa haddii ilaahay yiraahdo Cismaan Cabdullaahi Saxardiid
cadaani sidaa laydin sheegay waa nin daacada nus ilaa iyo rubuc qarni baa nubeeluuda joognay wallaahi waa qof wanaagsan oo daacada been oqoon khiyaana oqoon muxuu ahaan oqoon laakiinse shaqada ku adag shaqada uu ku adag yahay wuxuu doonayaa waxa uu ka shaqaynaya in ay socdaan waxa weeye waa nin daacada la shaqeeya si fiican ula shaqeeya midna waa idin leeyahay saxaafaddu waxaa la yooday dhagax buur jooga ayaa yidhi nin halkan ka tegay hargeysa hargeysa ka warrano markaasa yuu yidhi duulaan bay nagu soo qaadeen oo way soo socdaan markaasuu yimi nimankiiaanu timirta ka sugayna baa duulaan nagu soo qaadaya waxa weeye haddii idinka laydinka sugayana wa hagaajisaan oo idinka laydinka sugayo ina cadowga naga difaacdaan dee inaad aanu timir aanu idinka sugayna inaanu dagaal nagu soo qaataan oo ku soo qaataan dowladda oo shacabka ku soo qaataan maaha waxa laydinka baahan yahay sida saxaafadda caalamka inaad u dagaalataan maraykan baanu joognoo saxaafaddu ama waxay doonto ha ahaadee bay